haddaan fikrigayga ka dhiibto aragtida ah national examination ama imtixaanka qaranka sababta ay gobollada bariga ama gobolladan barigu ay u geli waayeen toptoonka ama runtii ay u keeneen greerka C waxaan odhan karaa hal aragtoon baa khusaysa ama waa hal qodobun. Inta badan waxaynu ognahay national examinationka macalimiinta diyaarisa imtixaamaadka qaranka macalimiinta diyaariya inay dhammaantood ka soo wada jeedaan Hargeysa oo weliba ay iskuulo gaara dhigaan sida Nuruddin Secondary School oo kale. Macalimiinta national examinationka diyaarisa intooda ugu badan waa ka macalimiin bilaaba macalimiintu ay yihiin macalimiin galbeeda. Runtii wuxuu ardayga u fahmayaa qaabka uu macalinkiisa imtixaamaadka u diyaariyo bilaaba uu macalinkii imtixaamaadka diyaarinayo uu ardaygii macalin u yahay, waayo waxaad fahmaysaa meelaha macalinkaagu markuu xiisadda kuu dhigayo uu main pointiga meelaha uu awoodda saaro qaabka macalinkaagu uu imtixaamaadka u diyaariyo iyo qaabka uu su-aasha ku weydiinayo. Taas waxay kuu sahlaysaa inaad hadhow imtixaanka aad fahanto qaabkii macalinkaagu ugu soo diyaarinayay. Marka runtii waxaa keenaya in Nuruddin ama iskuulada Hargeysa ay ugu sarreeyaan imtixaamaadka, macalimiintii imtixaamaadka diyaarinaysa oo dhan baa runtii ka soo jeeda Hargeysa oo taasaana markaa oran karnaa way sababtay oo dee arday macalinkiisa diyaarinaya imtixaamaadka uu ka sarreynaya uu kaga fursad badan yahay ardayga kale macalinkiisa imtixaanka diyaarinayna. Midda kale wasaaraddu usoo jeedin lahaana waxa weeye si ay wasaaraddu ay uga fogaato dhaliisha ama ay uga fogaato eedaynta uga imanaysa gobollada, waa inay yeelataa macalimiin u gaara wasaaradda waxbarashada oo iyaga u diyaariya national examinationka ama imtixaamaadka qaranka. Macalimiintaasoon iskuul kale waxba ka dhiginin oo wasaaradda oon u gaara, laakiin inta iskuullada macalimiinta ka soo jeeda ay diyaarinayaan imtixaamaadka qaranka, cadaalad darro way jiraysaa, eedayn badanina way jiraysaa, dhaliil badanina way jiraysaa. Haddaan aragtida ka dhiibto imtixaanka shalay toole la yeeliyay ardayda Somaliland, runtii guud ahaanba marka la eego waxbarashada Somaliland waxaa la oran karaa waxa weeyaan iyagu waa wax badan ku kala duwanayn. Haddana yeedhista waxa weeyaan la yeedhiyo tan toobyadan iyo waxa weeyaan natiijada kama dambaysta ahay imtixaamaadka ay wasaaraddu yeedhiso, runtii waxaad moodaa inuu ka baydhay waxa weeyaan dariiqii loogu talagalay ahaa waxa weeyaan qiimeynta ardayda waxa weeyaan ugu aqoonta badan le Somaliland, inuu dariiqa ka baydhay oo u baydhay dariiq ah waxa weeyaan advertising in loogu sameeyo in ama advertising ahaan loo isticmaalo oo waxa weeyaan iskuullada loogu sameeyo advertising iskuulladuna ay isku eryadaan. Taas waxaa caddaynaysaa oo runtii waxa weeyaan anigu aan dhaliishi weyna u hayaa guddida yeedhinaysa imtixaamaadka qaranka ee saxda ee gudoomiye Daa'uudu ka kow yahay, malaha waxa weeyaan ama malaha waxa weeyaan qorshe fadhiyo oo lagu yeedhiyo tantoobka. Masalan waxa weeyaan waxa la yeedhiyaa tantoobka dugsiyada brefetka, waxa la yeedhiyaa tantoobka dugsiyada dowliga, qaar sanadada qaar hablaa la yeedhiyaa tantoobyadooda, sanadada qaar waxa weeyaan dugsigan soos ayaa gaar loo saaraa. Natiijada shalay toole lagu dhawaaqay guddoomiyuhu markuu hadlayay wuxuu tilmaamay in iskuulka soos uu waxa weeyaan offerka qualified uu gaaray oo natiijada waxa weeyaan uu yahay iskuulka ugu waxa weeyaan aqoonta fiican, balse ardaydiisii lama tixgelin oo looma yeedhin oo lagama dhigin ardaydii Somaliland kaalinta koowaad ka gashay. Iyaga intay gaar looga saaray baa la yidhi ardayda kale Somaliland baa la isku darayaayo waxa weeyaan kuwa kaalmaha galay intaa soo hadhay ugu sarreysa ayaynu yeedhinaynaa, soosna gaar baanu yeedhinayna. Runtii waxaan la oran lahaa waxa weeyaan Daa'uud iyo gudoomiye Daa'uud iyo guddidiisa, haddii waxa la yeedhinayaa ay tahay cidda Somaliland ugu sarreysa imtixaamaadkii qaranka, soos baa xaq u lahayd oo in la yeedhiyo xaq u lahayd. Haddii advertising ay tahayna, dee waxa weeyaan waa sidaad u yeedhisay oo kale. Runtii waxaan jecelahay in lagu noqdo qaabkaas oo waxa weeyaan wax laga bedelo oo wax qorshe fadhiyo oo laysla ogyahay oo caddaana la yeedhiyo sanad walba oo wax fadhiya ay ahaato. Tan ah waxa weeyaan gobollada qaar inay iska dhex waayaan natiijada ugu sarreysa ardayda Somaliland, iyadana kolleyda sababaha keeni karaya waa la garan karayaayo. Waxaa ka mid ah ciddii imtixaanka soo qortay iyo ciddii saxdaba waa waxay macalimiin ahaayeen, cidda hadeertoole kaalmaha koowaad gashay ayay macalimiin ahaayeen, ardaydan kalena waxa weeyaan waxba macalimiintoodu kagamay ogeyn oo kagamay mid ahayn imtixaamaadka soo diyaarintooda iyo qaabkoodaba. Marka iyadana taa in la fiiriyo oo qorshahaana waxa weeyaan dib loogu noqdo ayaan soo jeedin lahaa.